tukow hooy amiinadan waa bakaylayaabay tabardari ka hayte tala kalena ma hayto taraamudoola aantay mise taabuwa galatay tamar hooy tabardoolada aad araga hayta taraamudoolka korkay ku bahi maayi tabardoor aan hortaba gabay ma ah kii hordiilaana tamriy tukow hooy ugu tabardoor intaadan gabnay taraamudoolka kii sheene taraamudool tabar ma sheena tabardoor ku gaaday talada ay gaaday isku tiif ku hanoy isku dhaaf taraamudoolka tamar bariyaalkan dareere soo bislido waa itlaa may ko halawsa talama intaalo kii tukow hooy aw taraamudoolero baraday ay ila tali ila tala deewal in sheegdoon tumray ho iktor ko la tari leero yani buudad ke taabu itraamu dolmta warun ku ahay in taliyay adin tiktor ka sinjeeso ha keen taliyo hoy tuko tiktor ko taraamu dolita bu awshe e ko eta fahashalga ya tumara maerti taabu itraamu dolme laga sheegi talaabe anuu yoon gaadayna ke tumara na ki dhamaan sa tara taabu yaale hor nakina ki naki tumar awu toor tale ha tuko kale raakin sheena itabar laanta aragaas taabu itraamu dolan dhakay intina taliyada ku fade aw tuko taabu iyo taramadool ka wadaasay dheer ee meen ku jira taramadool kama ay tamar ma ayna awtuka taabu iyo taramadool tamar ma aha taramadool kama ay buu kan xanuun baabi zaayda oo langatal gare dadka qaba kansarka xanuunada oo rasaasta iyo qaliinada ma kan in langatal galin daroogaan in isteemaan xitaa ma in katal galna tilka gaada goobo oo bukaan socotada kooya safar ma si aan ebitkay bigaaday la walaasayoon ma deegna iyo aad arnimay ilaahay ko sheeni diktoro awtuka taramadool ka go'day dhabaatay sheeno ma ba kuma daha Well, well. Nijab burku dhuru kondor magaleb galaba tareetila ku gadoomo dhibaato dhan ka maskante xitaa qofka inii walaal lukiyaa may kale sheenay gas masala dal dharf dhawa kor dharag joogte ware wadna gara zaid of course in dareer dio talal dhibaato in ka kale oo taram dool ka sheenay ma bakumadaha keda xanuun xubunta taranka oo laciif nagadaas dhibaato in go neef marenke may kale dhibaato sheenay beerka isan babka taabuud iyana taram dool ku halas badanta kansar sheenase gaalka samay hadda walaal ka qoray sida taabiyaas ku qatar badan hoob wal baran in walay meel ka qorinyiin isku akhriyana walaal kala talay lahay dhanayaradii taan in walaasay isku dhaafan diktor ratale aadi ii tiim khabba walaal isan tarii ay taan walaan oo tirsan aha sa in ku tabay aw tuka maki kala talay inta taram dooli taabu isku dhaafto toobad ilaahay nagato taram ee taabu isticmaalay darta meel lama taad oo nafta kridi elmander diktor taram dooli taabu baan walaal ku aragay toobada sheegahay ilaahay ii ka sa diktor talada qaaday toobad ilaahay ku fayna ma laha tiim daram dolkan ma baan sheegay anti taram dooli taabu ku toob sheena daram dool dami taal ma le maana tuku do dar yar tiiray bari ba ku dar yaane taabu taram dool inta ku toob sheena